gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani ahna musharax madaxweyne xisbigaasi cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi curo ayaa saaga xadhiga ka jaray xafiisyo cusub oo qalabaysan oo ay taageerayaasha xisbigaasi wadani ee ku dhex ganacsada suuqa weyn ee waaheen ee magaalada hargeysa ay u furteen. waxaana halkaasi ka hadlay taageerayaasha xisbigaasi ee saaka ee xafiisyadaasi furtay, waxaana yidhaahdeen ee uu taageerada ku siin jiray xisbiga wadani suuqani waxa uu ka qayb qaatay aasaaskii ururka markuu ahaa xisbiga wadani ilaa maalinta ilaa maanta taageerada suuqa uu ahayn guud ahaan garabyo qaybihiisa kala duwani maalinba maalinta ka dambeysa marxalad bay soo maraysay, maalinba maalinta ka dambeysana way kordhaysay. imaka waxa ay 580 taageertan yihiin suuqa uu ahayn isku fadhigiisa guud saddexdiisa qaybood xisbiga wadani. dhibaatadayna haysa cashuurta laydinka qaado waxba laydinkuma qabto, biyo la-aan bayna haysaa, xashiishkii iyo cuntadiibaa isag yaalla, xashiishkii iyo qudraddiibaa isag yaalla, xashiishkii iyo dharkiibaa isag yaalla, taasoo idinka qaada maalin walba cashuur oo ifridayla iyo bil kastee cashuur laydinka qaado. cashuurtaan aan waxba laydinku qaban oo qowlaysatadu xisbiga kulmiye uu danihiisa gaar ahaan ku qabsado. qashiraaq leh waxaan u sheegayaa inuu yahay madaxweynaha insha allahu bismillaahi kariim inooga hiilin doona xisbiyadii horeyna soo maray oo nafteenna iyo naftiisaba ku daryeeli doona waxtarka bulshada Soomaaliland. cabdiraxmaan axmed cabdilaahi ciro, waxaanan halkan ku hadlayaa dhammaan dhallinyarada suuqa waa inay isla garab istaagi doonaan xisbiga wadani guul iyo gabaniba. hor maxaa tiraa xisbiga wadani guul guul. run ahaantii waanu dareemaynaa haddii aanu dhaqannahay iyo haddii uu yahay guddoomiyahaba sicir bararka iyo dhibaatada dadkan ku dhacday iyo halkuu dalkeennu maraayo intaba waynu wada aragnaa qof yar sigiir iyo kabiir. xisbiga mucaaradka ah ee wadani uu hogaaminayo cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi, soo dhammaantiin diyaar uma tihiin inaad doorataan? diyaar ma u nahay? diyaar ma u nahay? suuqani wuxuu u baahan yahay iyo suuqyada Soomaaliland hantida laga qaadaya inay dib ugu noqoto u baahan yahay, dhaqaalaha laga qaadayaa in tagaska laga qaadaya ama cashuurta laga qaadayaa inay dib ugu noqotay u baahan yihiin. waxaad arkaysaa dhibaatada dhex taalla suuqan iyo suuqyada kaleba, waad arkaysaa in lacagtoodii laga qaadayo adduunkoodii laga qaaday inkastoo in laga faa'iidaynin, ood arkaysaa raggii cunay in calooshu ay wada go'day iyo caynkay inaad yaabayso. haddana suuqan iyo suuqyada Soomaaliland iyo dadkeennuba waxay u baahan yihiin isbeddel. idinka kaa suuq ah waaheen ahaan waxaa laydinka doonayaa inaad xafiiskan ilaashataan, xafiiska kale aad furanaysaanna aynu wada ilaashanno, aynu ogaanno codkeenna iyo cududeennaba cidda aynu siinayna inuu wadan yahay. gebagabadii cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro, gudoomiyaha xisbigaasi ahna musharaxa madaxweyne, ayaa halkaasi ka hadlay. waxaanu yidhi walaalayaal, waxaanu ka warqabnaa in ganacsigiinni khatar ku jiro aa ka soo saaraysay nolol maalmeedka. sababtu waxa weeye waxaa dhacay intii kulmiye yimi waxayn hore Soomaaliland uga dhicin oo sicir barar xaddhaafa oo taabtay nolosha qof kasta. meeyarka Hargeysa, Hargeysu meeyarka yahay isagoo sheekh ka olaynaysa maydaan arag, isagoo burca ka olaynaysa maydaan arag, isagoo lascaanood ka horeysa maydaan arag. muxuu ku olaynayaa cashuurtiinii? muxuu ku olaynayaa cashuurtiinii? cashuurta waxaa loogu talagalay qashinka laydinkaga guro, in hadh laydinku sameeyo, in wadooyinka laydinku hagaajiyo. xamse jaamac xuseen awowo, star tv, hargeysa.